hadda inoo fayo qabtay oo dalkeena oo qabyaaladii iyo kale oo isbay ciidanka qaranka iyo booliska booliska waxa la ogiibaa oo madax noqdaa cid ee boolis soo baratay oo garanaysa booliska shaqadiisa booliska shaqadiisa waxa weeye police waa inuu noqdo security ga iyo sharciga ilaaliyo dadkana la saaxiibo community ga military waxa weeye hebel soo dilay command okay u soo dilay abowti waxa loo dhiibay ku yaro reer halkeeso oo markii horena xisi waalay oo xidig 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 siiyay ya maxaa uu madaxweynaha uga daro yiri booliska xunka booliska ma garan maayo waa kan aniga noo hanjabeele cid khasaare leh ma jirto hadduu khasaarada diido sharci diido isna ma wuxuu noqonayaa taliye laba dhowr isku reer ma kala noqon doona ilaa qaaranka ay nahayee sharci baan ku soconnaa anigu noo hanjabeeya weliba anaga noo hanjabeeya dhawaaka iyanka saaxil ka xidhan uu abtiga yahay xiray war maxaa wuxuu dhahay abtu dhabtaan waxay buu yiri waxaan leeyahay ka joogo nin kalaa wadan kulmiya ka sharaxan inta booliiska uu tagay buu yiri abti haddaad is-casiliin toban saal la ku xukumaya is-casil waa ma terrorist bay ilaabaan ta kulaa horta waa kaa horta waa kaa taliyaha ciidankeena booliisku waa kaas ilaahay baa idku dhaariya hay-adaheena waa kuwaad aragtay magaaladeena waaday aragtay oo hadduu imika boliiskaasi jaba isku talaabmayno labada dahba maxaynu inoo dhisan qarinimada iyo soo ceshada ku helay bal waxaynu ku faani karno ii sheega waxaan ku faani